magacaygu waa Ibraahim Maxamed oo ku magac dheer Ibrahimov, waxaan ka socdaa guddiga tagayaasha Barcelona. Wallaahi inaan final soo gaarno maanta nooguma horeyso, laakiinse waa waxna farxad geliya inaan maanta kama dambeysta tartankan inoo qabatay Raji Sports inaan finalka joogno. Kulankeena ugu horreeyay waxaan la ciyaarnay naadiga nala xifaaltantay ee Real Madrid, kulanka loogu magac daray kulanka El Clasico. Dhinacooda ayaa dhulka dhignay, guulaana ka gaarnay. Madridna kuwa Yurubna waxay dhibano u yihiin dhammankii Barcelona ahay, kuwan Soomaaliyana anakay dhibano noo yihiin oo matalayno Barcelona. Wallaahi gari laba ninka ma wada qosliso, kolley guushii dhankeenay ahaatay, inkastoo dadaal dheeraad sameynay. Wallaahi dad badanaa nagu cabsiinayay. Juventus Madrid ayaa soo qotoqotosee nasiibka niiga heliyay, laakiinse way arkeen waddada aan marinay ee sidaan wax yeelnay, indhahoodana waan markhaatiya ka ahaayeen. Runtii cabsi badan kama qabno. Liverpool waxaan cagta soo marinay Real Madrid oo tartanka ugu cadcad dadka u saadaaliyahayeen, sidoo kale waxaa cagta soo marinay ayuu kane nimankii Juventus ahay. Marka cabsi badan kama qabno nimankan la leeyahay Liverpool. Wallaahi ma jirta maanta waxaan is dhihi karno nimankaas meeshaasay ku fiican yihiin. Kolley waxaan ahnay Barcelona, cabsi badanna kama qabno nimankaas, waxaan rajeynaynaa inay guusha dhankeen ahaato. Weliba waxaan kalsooni ku qabaa inaan nimankaas dilayo, inaan xataa hadda sharafsiga galxatay. Kolley baaskeena iyo kubadaheenu qorqorxoon iyo foojignaanta ciyaartoodiina leeyihiin, kolley waa wax badan aan baskeena waa wax keliya ku socono bukubadaas qurux badan aad dheelayno iyo dadweynaha noosha daawasha tago waxay ku qancaanay inaan sameyno. Liverpool kuma maleynayo inay sidaas oo dhan noo dhibaateynayso kubada, walaala sida ugu guuleysan lahanne waan kaga hortegaynaa, sida ku joojin lahanne anakanu qasaysaa. Wax ciyaartoydeenna maanta dhaawac saas ay ku sheegi doono uma maleynayo. War u diyaar garownay tartanka, weliba aad iyo aad u diyaar garownay. Weliba waxaan aaminsanahay anaga ciyaartoydeena midka noo dheelayo iyo midka fadhiyaba inay sam noo yihiin. Aan midka badal sam birin midka oo ciyaarta badal kusoo galo mise gaa ka yimaado, midna jirta ciyaartoy ka doorbidana maanta dhaheeno ciyaariyan taas waaye. Marka ciyaartoydu dhan ku kalsoonaane waana diyaar garownay, waxaana rajeynaa inaan afka ciid u darno Liverpool. Ilmahan Barcelona inay maanta koblaan bixiso, horyaalkii rajo fiican ayaa ka leenahay oo dhibco saasna lagama karayo. Horyaalkii wiil waa furan yahay, koobka Del Rey final ka joognaa, koobkii Raja Sports noo qabatayna taageerasheedina asagana final ayaa ka joognaa. Marka uma jeedo wajiga aan ku baxno koob la'aan. Wallaahi ciyaartoydeena anaka dhammaan ku wada kalsoonahay, mid kastana muxuu noo yahay ciyaariyaha muhiim ah. Ma jirta ciyaaryaalkaas maanta dhaheeno waa halista kooxda. Anaka mid kasta oo noo dheelo oo garoonkaas noo galo wuxuu noola mid yahay Messi iyo ciyaartoy kasta Barcelona garoonka ugu jiro noola mid yahay anaka. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa Raja Sports oo tartankan nagu dhiirigelisay oo noo qabatay, iyo Best Sports oo qalab kasta sports ah naga taabagelisay. Aadaan ugu mahadcelinayaa.